muhumka ama arinka a guulaysiga sideen ugu guulaystaa nolosha iyo aakhiradaba adduun iyo aakhira sideen ugu guulaystaa guul horta maxaa la dhahaa marka hore waa inaan isla fahanno maxaa guulaysi la dhahaa maxaa loo yaqaanaa waa guulaystay hebel waa guulaystay ama hebelaayo waa guulaysatay maxaa loo yaqaanaa ma lacag badan buu leeyahaybaa ma caruur badan buu dhalaybaa ma magac buu leeyahaybaa ma madax buu noqdaybaa ma aqoon buu leeyahaybaa maxay tahay guusha guul maxaa la dhahaa waxay ku xiran tahay guul waxa la yidhaahdo hadba dadka aada weydiiso haddaad weydiiso ama aad kala hadasho dadka aan muslimka ahayn ama dadka adduunyada u go'ay iyagoo muslimiin ah haddana tafkiirkooda iyo fikirkooda dhanba uu shilin iyo maaddo yahay haddaad weydiiso guusha waxay kuugu sheegayaan wax adduunya ku saabsan oo keliya inaad lacag yeesho inaan mataqaanaa shahaado weyn qaato inaan magac yeesho inaan darajo yeesho ama inaan madax noqdo iyo wixii la mid ah guusha saas ayay u yaqaanaan dadka qaar waana mafhuumka dhulka aan joogno guulaysi looga yaqaano ama najaax loo yaqaano to be successful inaad guulaysatid dadka muslimiinta ah marka guul la fiiriyo oo najaax la yidhaahdo kalimatu najaax ama najaxa waa guulaystay kuma soo aroorin qur-aanka laakiin waxaa ku soo arooray kelimada la mid ah sida kelimadda ah alfalaax iyo kelimadda ah alfawz sheekh muxamed ibnu saalix almunajid xafidahu allahu waracaah waa sheekha ka ah gacantana ku haya websaiteka aadka u qiimaha badan ee ingiliish iyo soma carabi iyo luqado badanna ku qoran oo la yidhaahdo alislaamu su'aalun wa jawaab ama islaam Q&A question and answer waxyaabaha uu yidhi markuu mawduucan ka hadlayo waxaa ka mid ahaa 20 meelood ayay kaga soo aroortay kelimadda la dhaho alfawz ama guulaysi 20 meelood 20-kaas meelood waxay ku xiran tahay oo ka hadlaysaa qofkoo jannana gala naarna ka badbaada faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljannata faqad faaz qofkii naar laga fogeeyo jannana la geliyo wuu badbaaday wuu guulaystay faaza wuu guulaystay qur-aanka waxaa ku jirta falaax qad aflaxa almu'minuun mu'miniintii way guulaysteen alladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum can illagwi mucriduun waladiina hum lizakaati faaciluun waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ilaa aakhiri alaayaat waa ay guulaysteen sifaadkooda dadka guulaystayna waa sifaadkaas maalinta qiyaamaha ah dadka guulaysto ilaahay wuxuu ku tilmaamay dadka miisaankooda u wanaagsanaado walwaznu yowmaidin ilxaq faman thaqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum lmuflixuun miisaanka camalkoo la miisaamo waa arrin dhab ah oo xaqiiqo ah qofkii camalkiisa wanaagsan uu cuslaado waa uu guulaystay ama waa uu liibaanay dacwada iyo diinta oo loo shaqeeyo waxay ka mid tahay guulaha waaweyn waxyaabaha lagu gaaro waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri wa ya'muruuna bilmacruufi wa yanhawna cani lmunkari wa ulaa'ika hum lmuflixuun ha idinka mid ahaadaan buu leeyay allah subxaanahu wa tacaala ummad dadka khayrka ugu yeerta macruufkana farta waxa wanaagsan munkarkana ka reebta waana kuwaas kuwa guulaystay marka muslim ahaan waxaan dhihi karnaa
ereyga guuleysiga ama seed noloshaada ugu guuleysataa waxay ku xiran tahay waxa muhiimka ku ah. maxaa muhiim ku ah? ma ilaahay aakhiraa muhiim ku ah? ma diin baa muhiim ku ah? ma cilmi baa muhiim ku ah? ma xoolaa muhiim ku ah? maxaa muhiim ku ah? waxna waxyaalo waxa weeye waa wasaa'il, waa miinis, yacni waxa weeye waxyaabo loo maro goolka la tiigsanhayo, waxyaabana waa waxyaabo goolkii la raadinayay. qofka muslimka ah marka dhaqaale hadduu sameeyo iyo xoolo waa wasiila, hadduu wax barto oo digriyo u qaato waa wasiila ama waa waddo loo maro, waa aalad adeegsado. waxaasoo dhan waa wasaa'il, laakiin goolkiisa waa maxay? waa ilaahay oo uu raali geliyo jannadana uu ku guuleysto. idan marka mafhuumkaas waa inaan horta keenno, maxaa guul la dhahaa? dadka sidaad u weydiisay ku xiran tahay, qofka muslimka ilaahay rasuulkiisa rumaysanna waa u cad yahay goolkiisa waa inuu aakhiro janno ku guuleysto, naarna ka badbaado. qodobka ku xiga, muhiimadda ay leedahay in qofku guuleysto, inuusan khasaarin, waa muhiim. camal kasta ood qabanaysid inaad isku daydid inaad ku guuleysatid. haddaad wax baranaysid ka meelkeen, haddaad shaqaynaysid ka meelkeen, haddaad cibaadaysanaysid ka meelkeen, haddaad xoolo samaynaysid ka meelkeen, haddaad ilaahay subxaanahu watacaala aad dacwadiisa aad fidinaysid ka meelkeen. waxaa la diidan yahay qofka inuu ahaado qof ludda jecli lafta jecli ah oo labalabays ah. camal labalabays lagu galo laguma guuleysto. camal labalabays lagu galo lug baa iigu jirta, lugna bannaanka ma lagu guuleysto. walidaalika qofka inuu guuleysto waxay ku xiran tahay waxyaabo aad u badan. waxaa ka mid a waxyaabaha uu baahan yahay qofka inuu mukhlis ka ahaado waxa uu qabanayo. waxa uu qabanayo waa inuu mukhlis ka yahay. maxaa laga wadaa? waa inuu daacad ka yahay. qodobka labaadna waa inuu u cad yahay wuxuu rabo. maxaa rabtaa adiga sidaadaba? iskool baa waxaa arkaysaa dhallinyaradeena maanta iskuul buu bilaabayaa, dhexdu uga tegaya, shaquu bilaabayaa, dhexdu uga tegaya, waxbarasho kalu bilaabaya, dhexdu uga tegaya, kitaabuu bilaabaya, dhexdu uga tegaya. qadiyadda haysata waa maxay? qofkaasi uma caddo wuxuu raadinayo, ma u caddo. clear vision iyo gool ma laha, gool cad ma laha. walidaalika waxa weeye waa hotel hamag buu ku dhex jiraa, waa yacni meel mugdi ah qofku socdo kale waaye. marka waxaa muhiim ah wuduuxu lhadaf, qofka inuu wadadiisa u caddahay. nebi maxamed sal alay waslama dacwadiisa wuu ku guuleystay rasuulka sal alay slam. malufiirsada 23 sano gudahood rasuulka sal allahu calayhi wasalam waxaa ilaahay awood u siiyey jaziiratu lcarab oo dhan inay diinta qaadato. waa 23 sano. maxaa yeelay waddadaa u caddayd rasuulka sal alay waslam. qul haadihi sabiilii adcuu ila allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii wa subxaana allahi wamaa ana min almushrikiin. nebi maxamedo waxaad ku tiraahdaa baa la yidhi dadka u sheegtaa waddadaydii waa tan, waddadan ayaa waddadaydii ah, waa cadyaha warkayga, meeshaan u socdo waa caddahay. adcuu ila allah, ilaahay baan dadka ugu yeerayaa calaa basiiratin ay calaa cilmin ay calaa fahmin, anoo fahamsan oo aqaano oo meeshaan u socdo og oo waxaan rabo og oo waxa aan raadinayo og oo waddadan u maraayo og ayaan waddada ku taaganahay. marka jaamacad baad bilowday, war jaamacadda maxaa ka rabtaa? inaad digrii qaadatid, hadhow meel ku gaartid. make sure, hubi inaad digriiga qaadatid, sida ugu fiicanna u qaadatid, waa inuu waddada ku cadda. qodobka labaad oo muhiimka ah, qofku marka uu go'aansado waddadana u caddahay waa inuu sugo camalka, sugo sug camalka, shaqada ku taallo sug. lidaalika nabi sal ly slam waatuu dhahayey ina allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinahu. allah wuxuu jecel yahay qofkiina markuu shaqo qabanhayo inuu si rasmi ah u qabto.
waxbaad xirxireysaa sariir oo kale iyo canugaa u xirxireysaa hubi inaad dhuujisid hadda canugu uusan meesha ka dhicin waa simba shaqa qabanaysaa weel baad dhaqaysaa hubi inaysan wasaq ku oloolin laakiin ha ka badbadinino gacmaha ismurxinin waxaad samaynaysaa dacwaad fidinaysaa hubi sida ugu saxsano ugu fiicanna u samaysid tusaale ahaan nebiga sala allahu calayhi wasalam zayd ibnu thaabit ayuu u yeeray wuxuu ku yidhi zayd ibnu thaabitow luqadda yahuudeed ama kitaabkooda ii soo baro luqadooda ii soo baro waa loo baahan yahay cibraaniyada qof yaqaanaa loo baahan yahay magaaladii madiinaa la degan yahay yahuud baa dhinaca ka degan waa dad lala nool yahay hadal baa ka dhexeeya masaalix baa ka dhexaysa magaaladii baa la wada degan yahay dacwaa ka dhexayso oo dacweyn la gaarsiiyaa la rabaa waa in luqadooda la yaqaan zayd ibnu thaabit radi allaahu canhu wuxuu leeyahay intaan baxay ayaan 15 maalmood gudahood waxaan ku bartay luqadii cibraaniyada ahayd allahu akbar waa maxay waa go'aan determination waa adkaysi iyo hubin iyo sugid iyo dadaal aan joogsi lahayn ilaa goolkii uu ka gaaray zayd ibnu thaabit radi allahu canhu marka waxa aan qabanayno inay noqdaan wax aan gool ka leenahay waxaad kalood ogaataa qof walba waxbuu ku fiican yahay qodobkan waa muhiim qof walba waxbuu ku fiican yahay waxa aad ku fiican tahay ogow sameena waxaadan ku fiicnayn haddaad gashid waxaa dhici karto inaad intana aadin intana aadin saxaabta ridwaanullaahi calayhim nin baa mujaahid ahaa oo geesi ahaa ninkaa xoolo laguma sheegin oo qur'aan akhris badan laguma sheegin oo cilmi badan laguma sheegin laakiin muxuu ku fiicnaa waa mujaahid dagaalka marka la tago waxbuu kala shafayaa waa khaalid ibn waliid oo kale nin baa cilmiga ku fiicnaa oo markuu cilmiga u fariista laga fulaa oo ummada fuliya oo arday ka aflaxaan waa cabdullaahi ibn cabaas oo kale nin baa wuxuu ku fiicnaa sadaqada iyo xoolaha ku fiicnaa oo shaqada iyo businesska ku fiicnaa cabdiraxmaan ibnu cawf radi allahu canhu wuxuu leeyahay heer waxaan gaaray buu leeyahay dhagax haddaan saa u qaado ilaahay siduu ugu barakeeyey businesskii shaqada ma haddaan saas u qaado dhagax aan u maleeyo dahab ama fido inuu iga soo baxayo waxaa ka mid ah ani anas ibni maalik xagga xoolaha mar kaliya radi allahu canhu oo nebigu sallallahu calayhi wasallam ugu duceeyey wuxuu xaasaskiisa waxay ka dhaxashay xaas walba waxay ka dhaxashay 100,000 dinaar hadda ninkaas fiiriya caruur buu ka tegey anas ibnu maalik caruur buu ka tegey caruurtu anas ka tegey radiallahu canhu way badnaayeen 100 ka badan bay gaareen buu yidhi waxa aan dhalay iyo waxa isii dhaleen xaasaskii oo simun qaadanhayay 8 marka xoolihiisa loo qaybiya qayb ayaa mid kasta waxay heshay 100,000 dinaar alxaafid ibnu xajar alcasqalaani raximahu allah wuxuu leeyahay wuxuu ka tegey buu leeyahay 200,000,000 ayuu ka tegey marka culiisa la xisaabiyey oo dinaar waa xagga yacni maanta adduunka almost ragga taajirintuu ku jiri lahaa haddii xooliisa loo bedeli lahaa maanta dhaqaalaha yaallo ilaahay baa u barakeeyey ducada nebi sal alay wasalam marka qof kasta annaga naga mida ma millions buu samayn karaa macquul maaha meesha aad ku fiican tahay samee waxaa intaas dheer adkaysi yeelo qofku inuu adkaysto caqabaad baa kugu imaanayo waxbaa ku soo wajahayo adkaysi yeelo goolkaa ka weyn baqiyat ibnu mukhallad ninka la yidhaahdo raximahullah oo culammadii andalus ka mid ah baa wuxuu ka yimid andalus wuxuu soo maray maqrib alcarabi cilmi raadinaya wuxuu soo maray masar wuxuu ku soo dhammaaday baqdaad intaasoo dhan wuxuu raadinayay alimaam axmed ibnu xambal inuu cilmiga ka qaato markaasuu wuxuu u yimid imaam axmed ibnu xambal oo xiran oo house arresti ku jiro guri lagu xiray oo aan waxba loo ogolayn inuu akhriyo markaasuu wuxuu yidhi waxaan kuugu imid inaan wax kaa barto markaasuu wuxuu yidhi adigoo kale ma ahayn in aan caawin waayo laakiin waan imtixaananahay waa la ii diiday inaan wax akhriyo markaasuu wuxuu yidhi miskiin baan iskaga kaa soo dhigaya waan kuu yeerayaa
igu sadaqaysan kulaya iso istaag hal hadiid ama laba hadiid iibobsi markaas inta madaxa soo ku soo duubta mar tacbaana oo ul saqato ku soo tukuwo oo miskiin iska soo dhigo buudhi jiray ilaahay ajir ha ku siiyo asagoo marka inuu toogsanay loo marayo wuu soo istaaga hadiid ama labu ka gaarsiya ila imaam ahmed ibn hanbal oo qisadiisa markii dambe ka sheekeyn jiray ilaa uu noqday ninkii asagaa imaam aad iyo aad u weyn uu noqday run ahaantii qisooyinka aad bay cajiib u yihiin waxyaabaha weliba aan dadka kula talinaya waxaa ka mid a nafteedii naftiinaba in qisooyinka dadka guulaystay inaad akhrisid oo noloshooda ku guulaystay oo diintooda ku guulaystay oo hadafkoodii gaaray inaad akhrisid dadka luusgareeyay keliya inaadan akhrisanin waayo waxaad u baahan tahay dhiirigelin inaad heshid mar walba waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah alimaam abubakar alkhatiib albaqdaadi saaxibu taariikhi baqdaad waa a'imada ugu waaweyn weliba aasaasayaashii cilmiga mustalixu lxadiid cilmu rijaal cilmu ljarxi waatacdiil raggii yacni sugay ee qoray iyo mustalixu lxadiidka qoray buu ahaa mas'alo ma jirtaa la yidhahdaa masaa'ilu cilmi usuuli lxadiid ka mid ah ama mustalixu lxadiidka ka mid ah ilaa hadal buu ku leeyahay alkhatiib albaqdaadi raximahu llah wuxuu yimid xajka maa u zamzam buu cabay maa u zamzam marka la cabo waxaa loo cabaa baa la yidhaahdaa inaad niyeyso waxa kuugu fiican ood rabtid inaad noloshaada ka gaartid ama aakhiradaad ka gaartid waxaan niyeystay buu yidhi in aan dhammeeyo oo aan qoro oo aan sugo kitaabka la yidhahda taariikhu baqdaad oo kitaab xaafil oo aad u weynah kadibna aan ka akhriyo jaamicu lmansuur oo baqdaad ku yaalla oo jaamacadda caalamka wakhtiga ugu weynahayd inaan ka akhriyo muxuu sameeyey jaamicu mansuur waa maxay maanta waa harvard university oo kale iyo harvard university wax ka dhiga waa nin professor ah oo experience leh oo ekstra mataqaanay research sameeyey oo researchigiisu baxday oo meel weyn gaaray ayaa full professor ka noqda saas waa ka darnayd waa ka darnaa masaajidkaas khaliifka qofku u idmo ma ahane oo magiciisa iyo diintiisa iyo aqoontiisu ay fiddo ma ahane qof kale looma dhiibi jirin kitaabkana wuu dhammeeyey jaamicu mansuurna wuu ka akhriyey ninka la yidhaahdo alkhatiib albaqdaadi waa qisooyin cajiiba aan u baahanna inaan akhrino dadka guulaystay ummaddan islaamkaala guusha leh waxaa ka mid a qisooyinka cajiibka ah oo dadka guulaystay ah abu bakar alqafaal ashaashi asagiir laba abubakar baa jirta alqafaal alkabiir ashaashi alqafaal asagiir ashaashi sagiir iyo kabiir basi kuled waa kala weyn rag intaa keliya asaga oo gurigiisa jooga alimaam alkhatiib ninka la yidhahda abubakar asagoo jooga mataqaanayey magaaladiisii ayaa waxaa dhacday qufulladu samayn jiray biruhu samayn jiray iyo qufullada sheekhiisii ama sheekhii weynaa ee asaga ka weynaana qufulladu samayn jiray qafaal baa loo baxshay culummadeennuna waxay ahaayeen dad diintana yaqaana sancana leh xirfad bay lahaayeen waxaad arkaysaa alxadaad baad arkaysaa waa biruhu tumaa oo seefaha ayuu sameeyaa ceebna ma ahayn waxaan hadda mataqaanay soomaalidun baa ceeb ka dhigta ma ahane caalamka xirfad ceeb ma ahan weligeedna ma ahayn ma ujeedaa nin walba wax buu lahaa camal buu lahaa marka camalkuna waxaa ka mid a inuu qufullada samayn jiray quful marka wuxuu sameeyaa aad u cajiib ah oo aad u wanaagsan markaasay dadkii la dhaceen sheekha qufulkiisii ninkan oo asna nin iska mataqaanayey dhexaad ah nin dhexaad ahaa ayaa wuxuu sameeyey qufulkii sheekha mid ka khatarsan wuuba ka khatarsan yahay kiisa khatarsanba laakiin kiisa suuqi waa geli waaye suuqi waa geli waaye markaasuu nin intuu yimid wuxuu ku yidhi anihu anaaba sameeyey quful sheekha qufulkiisa ka khatarsane qufulkii ee khatarah oo ka fiicana maxaa dhacay markaasuu nin wuxuu ku yidhi adigu maxaad cilmiga waayu yidhi waxa lagu yaqaaniyo qufulkiisa adigaa ku yaqaan horta maalintiiba intuu baxay buu wuxuu bilaabay mukhtasaru lmuzani intuu sheekhu tagay wuxuu yidhi mukhtasaru lmuzani cilmiga ibar
وأفرتن جر علمي جبو وبلابي مختصر المزني أنت هذا هراء لوس آخره وافق الشافعي كتبته أن الإمام المزني كتاب كوليه منطقة نافقية أنت الله يمنك هراء بأنت الله آخر يالي صاحب دي هابين كيو تنبو آخرنا صبح مركو صباحي واي بريو صباح ماجي شيخ وكسو آخر ويحبا ككلا فكبه إسلام ماشي جوكتي وحلوه أن نجيسنيسي يا واحد تروح حلوه أن وريرس حلوه أن أنت ستكون علني سنتي بقوسي علس مكاسو يرخير لها كسي وابي حسوسه واتجي سدات سنة أيوك جاري علمك إلى النقضي مفتي الشافعية في زمانه مفتي الشافعية ذا وقت جيس إلى النقضي إذا مركم حني كرنا أيها الإخوة قفكو ونجاح أما جوش وحي حليف كيس النقانيسا أو أي جرب كيس استاجيسا مركه وددالو أوصل نصانين أوصل نصانين وددالو أي وحي حليف كيس النقانيسا جوش النقانيسا أوصل من عيسى دول كديجن مر إلى ما دداس أيضا أو سجا أو دميو وحي أبا عجيب كوحاكم ده إمام بخاري رحمه الله تاريخ زواتقنا تاريخ زواتقنا يرانتي سي أغان بوها أغان بوها هو يسبا كرسطي وحكو اعتكافي أو إلهي سبحانه وتعالى وجعلي سيي علمي حديثك قرآن كمركو حفظي كذب كلمة وشاقي سي كم قلي أهيديا علمي حديثك الناسك أما الناقرة أي صحيحة أي أقل وقلبك سكتري وحق قري كتابك صحيح البخاري وحق لو قري كتابك ليرى هذا التاريخ الكبير كتابك يقوه الرئيي علم الرجال الله قرأ النوع عيساء لك قرأ أيها الإخوة من قفك إنه آخرية تاريخ ذا ذاتك قوليستين وآخرية قفك هدي قلبك كحي وحوي هدي أي عقبات كوجي مادان عقبات أي كوجتي مادو إن هذا النهين خلاص أنا وحن مسا ما ينكره إن هذا النهين إن هذا النية جمين إن أترادت مرول بإن أتراد وان سما ينكره أو مستيقا أما خلط كاقا أدو حكبرت وحيابا عجيبك حكم إذا إن خلط سما ينو ويفي عنتها مرر بدن سوتو تهدان خلدام الهين وحبا ما نمبرانين عنو مركو كفو وصعد برانا يدو كفو وكو كفا مركو ودعا يا وسو استاقا ودعا يا وسو استاقا ودعا يا إلا مركو دماء وصعد كالا قبصده هديل لدها كورن كفكا كابتايا ومس أدينا كفريسو لفريسي وليس مسعناي ولذلك إنا مستيق سمينو وما خلد أن سمينو خلد كأننا أن وحكبرنو وقولها أقوى وين بيكم انتهى إلا قارو مركز سد باكس كاقي يدبو لعاقي يخلط كاقي وحدو بدلي كرتا بإذن الله سبحانه وتعالى وحدو بدلي كرتا خير إيا متقانا هورو مربع بدلي كرتا ومهم مركز مسألة داس وحمهم وحكست عقبض أكوي ماذا أما دبا أكو قدعو مروا البشر هواركن حتى هدي شرطهي وحلقي يا بائن الله خير بدن كسو صار تسال أهان منافقين تي يددك دعفاء الإيمان كأها أمنا عائشة أي كبان أبورتين وحي سنهين بكو شاقين قريق رسول كالا قلقلي صلى الله عليه وسلم أبو بكر الصديق أيها الأول قليي رسولك إلهي أيها بوق لقفري صحابته رسولك أيها مسادك اسكت قالي قارتي ورسولك صلى الله عليه وسلم أكل عليي أمنا عائشة بلطن أيها أويني سيئو وحبنا كدقين بعد بيامنا كدقين مالنتي إلهي فرج كذفري القرآن كالسودة جيي إلهي محوكو تلمامي بلو في رسالة آيات كاس إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم ذاتك اللي مدبان أبورتك وقيب إذن كم ذبوا إلى الله سبحانه وتعالى ها أم لينين الشر إيه خير با إذن أوقفك وحيس ويدين كرا أمنا عائشة بان لك الشيقي ودباتة لو قيستي وشرفت هذه مال لو قدعي رسولك إلهي وقريسي دباتة لو قيستي
xasaskiisi dhibaato loo geystay, saxaabadiisi dhibaato loo geystay, maxay tahay waxa laga wado? Shar idinma ahana khayr ba idinta sharha u malayna. Maxay tahay waxa laga wado? Waxa laga wado bal fiirso waxa soo degay aayado iyo axkaam lagu dhaqmo ila qiyaam saaca. Allahu akbar, baa soo degay qofka dadka ku been abuurta xukunkiisi baa soo degay, qofka zaaniga iyo zaaniyada xukunkoodi baa soo degay, dadka muslimiinta fidnada ka dhex wada xukunkoodi baa soo degay, dadka muslimiinta ah edab iyo cashar bay ku qaateen inaysan afkooda ku taagin, dadka muslimiinta ee dhowrsan inaysan afkooda ku taagin. Marka aad la kulantid, caqabo la kulantid, waxaad ogaataa in uu khayr badan ku jiraa dhici karto. Waxa kale oo ka mid ah in waxyaabaha aadka muhiimka u ah oo guusha lagu gaaro, ayuha ikhwal akhawaad, waxaa ka mid ah in aad xisaabisid camalkaaga, inaad u xisaabisid, yacni inaad u yeeshid benchmarks, calaamaad deliverables waxaa la yidhaahdaa, yacni calaamaad maxataad inaad u yeeshid darajooyin. Masalan qur-aan baa baranaysaa, waxaa rabtaa qur-aanka inaad baratid, calaamaad inaad u yeeshid oo maxay? Inaad ka dhigatid milestone oo kale. Masalan waxaad leedahay tobankan juz haddaan barto xaflad baan dhiganaya, toban juz haddaan barto xaflad baan dhiganaya anugu, tobankan haddaan bartona xaflad kalaan dhiganaya. Walidaalika markaad tobankaa dhammaysid xaflad dhigo, saaxiibada u yeer, cunto sii, war maanta toban juz baa dhammeeyey, ama ilmahaygu toban juz bay dhammeeyeen. Waa dhiirigelin, waxayna caddaynaysaa inaad wax weyn soo dhammaystirtay ood meel ku soo xirtay. Yacni inuu kuu leeyahay camalku, inuu maraaxil kuu leeyahay. Waxaa muhiima iyadana wasabiilu najaax waxaa ka mid ah inaad cabir leedahay. Cabir wax lagu cabiro, wax kasta cabir bay leeyihiin, wax walba cabir bay leeyihiin. Qofka dhirkiisu cabir buu leeyahay, miisaankiisu cabir buu leeyahay, biyaha cabir bay leeyihiin. Camalka aad qabanaysana inaad ku cabirtid, cabir inaad u samaysid. Masalan hadda waa aragtay markaad iskuulaadka dhiganaysa ama jaamacadaha, waxaa lagu leeyahay arintaas ayada a grade from 0 to 10, grade garee macalinkaaga evaluationkiisa from 0 to 10 grade garee ama gaarsii. Ama markaad isbitaalka tagtid, xanuun baad sheeganaysa, waxaad leedahay xanuun baa ahaya, waxaa lagu leeyay xanuunkaaga 0 ilaa 10, inta u dhexaysa bal cabir. Ma 5%, ma 5 baa tahay, ma 7 baa tahay, ma 9 baa tahay? Haddaa marka xisaabta fahmaysid oo tiraahda 9 baan ahay, waa xanuunkaagu waa khatar. Haddaad tiraahdo 2 baa tahay, xoogaa yar inta madax xanuuniyo midka oo mataqaana anta daloora inta lagu qoro, yaa pain killer baa xuluudara iska baxa. Marka inaad leedahay wax aad ku cabirto guushaada, waxaad ku cabirto guushaada, ma waxaad ku cabiraysaa xifdi haddaad wax baranaysid? Ma waxaad ku cabiraysaa fahan? Ma waxaad ku cabiraysaa labadaba? Ma waxaad ku cabiraysaa imtixaan? Maxaad ku cabiraysaa? Waa inaad wax ku cabirtid. Saad u cabiraysaa inaad wax ku cabirtid waa muhiim. Walidaalika baa nabiga sala allahu calayhi wasalama shaqadiisu waxay u lahayd cabiray u lahayd, maalinba meel buu istaagi jiray rasuulka sal alla slam. Markii islaamku fidahayay, maalin xalli arrinta yahuudda, maalin xalli arrinta munaafiqiinta, maalin xalli arrinta mataqaana reer baadiya Qatafaan, maalin heshiis la gal quraysh muddana ka naso islaamkana ha u furmo, maalinba maalin, maalin wufuudda timaada ladood wax u sheeg qanci. Maalin walba in aad leedahay maraaxil camalkaagu inuu leeyahay. Ayuha alikhwa, qodobka ku xiga isagana aadka iyo aadka muhiimka waxa waaye in aadan ku tashanin yididiilo. Yididiilo maxaa laga wadaa? Tamanni, wax aad jeceshahay iyo wax la sameeyo labay kala tahay. Alkayisu man daana nafsa wa camila lima bacda almowt walcaajizu man atbaca nafsa wa hawaaha watamannaa cala allahi alamaani istacin billaahi walaa tacjaz. Bini aadamku calaamaadkiisa waxaa ka mid a iyo acmaashiisa waxaa ka mid a inuu futuur ku dhaco. Waxa markaad la qabsatid oo caadi ay kuu noqdaan, futuur baa kugu dhacaya. Daalka iyo futuurka markuu kugu dhacana wuxuu keenaa isdhigashuu keenaa inuu qofka isdhigto. Marka in aad samaysatid waxyaabo ku dhiirigeliya, waxyaabo ku dhiirigeliya inaad samaysatid.
هذا مثلا فيريا امتحاناتك وكل اسكولاتك سيستم كيو ديسين اما جامعاتها سيدونا بهادان وحاجر النظام اجريدز نظام كاجريد كوحا لا سعودا نظام اووردز اما ابال مارينو با لا سعودا او جريد وان بهلاي ايبان هلاي ما حكر لي غربا ما وحانا بلدا لا سينايا وحا وحانا بلدا لو سينايا قفك إن أودير جلين دارا ذهرا وهراء وصعدوا هذه على سينين محد عايو إسكم مد من قنايان قفك دلالة هاي إيه تاجنا هي مد كي دعائي إسكم مد ماهن نكان وو دعائي ولي جلاس كده حفديا نكان وو باسي وعيد كه هذا شيء مجرتو أبو كاني ولي جلاس كده حفديا إسكم مد مياه إلهي بمص من سبحانه وتعالى إلهي ذاتك وو كلاس رمري marka in aad leedahay nidaam haday suura galtahay aad naftaada rewardin ugu sameysid walaw haba hada noqoto eh in ama xaflad dhigataa san raw sheegay ama duceysataya mowjada ama shahaado soo sameysataya say ku aad noqotaba walidalika busan ilahi dadka simin qul hal yastawi alladina ya'lamuna walladina la ya'lamun ya ok fiir marka maxaa la yiri ما سمين كوا وحي قانين كوا محقوني مركزه وحال ما سنة ده جوابته أساس ما سنة مركزه يا فهم سلك إني سنين إنما يتذكر أولو الألباب ضدك عقل قال أيا أرنت كوا أنتوبة ضدك أسا أجيني سنين مرك إن وحي لك لسارة مؤمن كي يقال إلهي مسلم عدالة دي سكمن ما سبحانه وتعالى إلهي سبحانه وتعالى وعادل عدالة دي سمرك كم من ماهن إن قال يا مسلم نسمة الله مسلم مرك سبحانه وتعالى ما وصل سمين وعادل تامة أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون ما سنة مرك ضدك محاله كلا سارايا نن ولا عقابي ولا عقاب نن ولا أبال مري الما هاج مرك وحبرن هيان كي وحبر شذا كفي عن أما الكود دجا نقول أما كون أحسن أما وحارتي أتكاشد أبال مري نوك قولي سادرت قفك إنه سمايو نظام أبال مرنا إنه سمايو أو أبال مرنا اللي يمادو ومهم أيضا مسألة ده قدام بيسو أرنا هانتي أن جعلان لها إن أن كنا سوى قبقبايو وغنى مهم سن وحوي أذيق وحاد قبان كرت مجران إلا الله سبحانه وتعالى إن أكو توفيقيو أو أكو سيام أهنه مسألة هذا هو مهم مرة تقولين أجرت الله بقى عندك وهاي الله بقى عندك وهاي ولذلك وحيابها مهم كوحاكم إذا نفت قفك مركو كهلا نفتيس إن أولا لور جانب كفيريو وحالا يري هنتدى أقفي عن قفك أوهيستو وامحي هنتدى أقفي عن ربينات كيرغريسد وامحي والنفت هذا إيمان كده، هي دين كده، هي مسكح كده، هي مط إنات لنا إيموشنالي سات إنات، أقف سكوب وقصنا هذا نهين، من تلي إنات صحته، أقف ورسنا وارن هذا نهين، فيزيكالي أقف وعقب سنكر إنات، نفط هذا إنات إلهي كحرتيد، مرك محل لو كحرة نفط سيو في عنان كرتا، هدي عاد نفط هذا وحي عنتي وحي عبت بس أتكفكرت إيمان كذا يو إلهي كحرنا شيء هذا كفكرين ما أنت الدم بواحد يعي كرت هذا حق له إن هذا واحد بقى بنكرين هذا سكوب بغضه مرق قفك إنه إلهي سبحانه وتعالى ويدسته إنه إلهي سبحانه وتعالى أوصقه إنه إلهي جوش وافجيه مديتيشن وطن كانوا حلقة يقنا وحلي مديتيشن أما مديتيشن وامحي تدو حركة ساكو دايو مديتيشن ما سمعينينا أو مسلمينا أما يوغا ها سمعيان أما واحد لم يدها سمعيان مديتيشن سمعينا ما حي أولاد دلنيهن مديتيشن وحي أولاد دلنيهن روح ذي كل سايان أنك إلهي سبحانه وتعالى وحيو نسيه بست مديتيشن ودينك الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب ولذلك تاسب وحمرك محادع عيسى وندام كجوش شاقيني قف با وحو اسك بحيا بيلاشيس فيريا بيلاشيس بحيا ان لعك لميست حالك لميست ربي يسوكو حيرايا وعبادستا
beenashana wuu iska bixiyaa qofka asaga aguushiisii buu ku dhex jiraa maxaa yeelay waxba kama maqna qanacaa la siiyey qofna wuxuu haystaa intaasoo xoolo ah laakiin waa ka xanuunsan yahay oo walwalsan yahay oo asaga dhan baabaasan yahay oo isku buuqsan yahay oo wax u hagaagsan iyo wax iskugu aadan aan la arkin oo noloshiisu kala tuuran tahay oo maanta dhan absent minded uu yahay maskaxdiisa ee maqanta labadaa qof maxaa u dhexeeya yaa guulaystay labadaas qof waxaa guulaystay midka allah subxaanahu wa tacaala ku xiran marka ayuha alikhwa walakhawaat waxaan ku soo gabagabaynayaa in nidaamka markaan idhahno guulaysiga kow inaan ka fakarno waa maxay guusha waa adduunka ood ku noolaatid nolol wanaagsan aakharana aad ku noolaatid nolol la badbaaday oo qofku badbaaday alfalaaxu waannajaax waalfawzu biljanna waannajaata min annaar naartu ka badbaaday ahmiyadda ay leedahay guusha waa maxay wixii aan horay usoo sheegay baan soo koobaya hadda ahmiyaddu guusha ay leedahay waa maxay guusha ahmiyaddu ay leedahay waxaa weeye wax walba oo aad samaynaysay haddii aadan guul ka gaarin waa khasaaro waa khasaaro wax kasta oo camal kasta ood rabtid inaad qabatid haddaadan inaad guul ka gaarto u shaqaynin waa khasaaro hadaf ma lihid waxaa kaloo muhiim ah in hadafku kuu cad yahay wuduuxu lhadaf wadadu inay kuu caddahay oo waxa aad rabtid aad taqaanid qul ina qul hadihi sabiili adcuu ila allahi calaa basiiratin ana waman ittabacani wa subxaana allahi wamaa ana min almushrikiin waxaa kaloo ka mid ah qodobadii aan soo sheegnay oo aan soo koobay waxaa ka mid ah qofku in uu sugo camalka uu qabanayo itqaan inuu ku sameeyo ee wax labaclabac uusan ka tegin waxaa kaloo ka mid ah qisasu naajixiin dadka guulaystay in uu akhriyo qisooyinkooda faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun qisooyinka qofka inuu akhriyo maxaa laga helaa qisooyinka dhiirigelin baa laga helaa qur-aanka fiiriya inta qiso ku jirto qur-aanka intay qiso ku jirta nabi maxamed sal alay slam loo qisaynaya oo lagu sugaaya oo lagu dhiirigelinaya axaadiista rasuulka intay qiso ku jirta qofka inuu qisooyinka akhristo in aan qaladaadkeenna wax ka baranno qaladaadkeenna inaan wax ka baranno ee aysan noqonin inaan ku niyo jabno haddaanan dembaabi lahayn ilaahay intuu na halaago wuxuu keeni lahaa kuwa dembaabo toobad keena waa socdaan xadiidka waayo markaan dembowna maxaa imaanaayo in cibaadadeennii kor u kacdo oon ilaahay u noqonno oo qofkii isu soo celiyo oo intuu samayn jiray ka fiican uu sameeyo haddii uusan dembaabin waxaa dhici karta inuu isdhigto waxaa ka mid ah qofku inuu kalsooni muujiyo naftiisana uu wanaajiyo oo uu caafimaadkeeda iyo wanaaggeeda iyo iimaankeeda iyo ruuxdeeda u ilaaliyo qodobka u dambeeyana waxaa waaye in ilaahay subxaanahu wa tacaala aan barinno in uu wax walba oon samaynayno oo wanaaga uu nagu guulaysiiyo wa salli calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam assalaamu calaykum wa raxmatullahi wabarakaatu Tawakkal Express waa shirkad leh khibrad ka badan 20 sano. Waxay bixisaa adeeg 24 saac dhab ah. Tawakkal adeegyadeeda waxaa ka mid ah online money transfer, e-tawakkal, mobile money transfer iyo Ameno. e-tawakkal money services waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad telefoonkaaga ka dirsatid lacagaha adiga oo jooga meel waliba. Akaunka e-tawakkal waxa uu kuu sahlayaa in aad lacagahaaga ka isticmaashid taleefankaaga meel walba adiga oo jooga xafiis dambe u baahan maysid inaad booqatid. e-tawakkal account waxa kale uu kuu sahlayaa inaad kala socotid diiwaanka lacagihii aad dirtay ama se laguu soo diray mar waliba. Ha moogaan adeegga e-tawakkal ee loo maqsuuday, booqo e-tawakkal.com. Tawakkal Amaano Soomaaliya waa adeeg kale oo aad dhigan kartid lacagaha adigoo isticmaalaya current account, saving account iyo jogbook intaba. Tawakkal Express waxa ay si xooggan uga howlgashaa North America, Europe, Australia, India, China, Middle East, Africa.